taliyaha sirdoonka Nigeria iyo agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku heshiiyeen labada wadan ay iska taageeraan la dagaalanka argagixisada sida warkan uu ku faahfaahinayo Ahmed Maxamed Ibrahim. Sida wararka sheegayaan taliyaha sirdoonka Nigeria Ahmed Abubakar Rufaaci iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahd Yasiin ayaa dhexmaray kulan gaar ah iyagoo kulanka uga hadlay iskaashi labada hay'adood iyo sidii isku weydarsan lahaayeen khibrada la xiriira dhanka la dagaalanka argagixisada. Qoraal lagu qoray barta Twitter-ka Nisa ayaa lagu yiri waxaa booqasho shaqo laba maalin ah ku yimid Muqdisho agaasimaha sirdoonka Nigeria Ahmed Abubakar Rufaaci isagoo kulan la qaatay dhigaysa Soomaaliya Fahd Yasiin, waxayna kala saxiixdeen isfaham iyo wada shaqeyn buuxda oo dhexmarta labada hay'adood ee labada dal. Kulanka labada taliyakidib ayaa xalay waxaa casho iyo soo dhaweynaha loogu sameeyey xarunta dhexe ee Nisa ee Habar Khadiijo, iyadoo taliyaha sirdoonka Nigeria oo xalay ku hoyday gudaha magaalada Muqdisho. Nigeria ayaa 10 sano ay ugu dambeeyay dagaalo kula jirto koox xaq jir ee Islaamiga oo Boko Haram lagu magacaabo, taasoo horey Mareykanka ugu daray liiska argagixisada. Kooxdaas ayaa weerar dhiig badan ku daatay ka geystay Nigeria iyo dalalka dariska la sida la sheegay. Bishii September ayaa ahayd markii booqasho ku yimid Muqdisho taliyaha sirdoonka dalka Angola General Jus de Sousa. Muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa booqasho hoose ku imaanayay Muqdisho sirdoonada qaar dalalka caalamka, taasoo muujinaysa inay dib u soo laabatay muuqaalkii ayaa hay'addu lahayd kadib isbeddel laga sameeyay hay'adda Nisa, isla markaana uu dib u soo laabtay xiriirka arrimaha dibadda ee sirdoonka caalamka. Waxaana jiray safaro oo taliyaha Nisa Fahd Yasiin ku tagay dalal dhowr ah oo dibadda ah sida lagu qoray barta Twitter-ka Nisa. Toddobaadyadii u dambeeyay ayaa waxaa Muqdisho imaanayay wufud ka socday sirdoonada dalalka Jabuuti, Qatar, Itoobiya iyo Suudaan, iyagoo isweydaarsanaya khibrado amniga iyo dalalkaasi ku aadan iyo weliba la dagaalanka kooxaha xaq jirnimada loogu yeero. Dowladda Soomaaliya ayaa shir ka socda Nairobi looga ballan qaaday in laga taageeri doono arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo daryeelka guud. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya. Weli waxaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ka socda shir uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo ay ka mid tahay wasiirka caafimaadka Fawzi Abikar Nuur. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulmo kala duwan wuxuu la qaatay madaxda ka qayb gashay shirkaasi, waxaana weli shirku ka socda magaalada Nairobi iyadoo lagu waday in la soo gabagabeeyay maalinta Khamiista. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirka ka socda Nairobi waxaa looga balan qaaday in laga taageeri doono arrimo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo daryeelka guud. Waxaana arrintaasi sheegay wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdul Qadir Axmed Qeyr oo wafdiga madaxweynaha qaybka. Wasiir dowladda ayaa wareysiyay CBBC waxa uu ku sheegay in arrimaha caafimaadka iyo daryeelka laga sheegay shirkaasi in laga taageero doono Soomaaliya. Shirka hadda qaybtii hore furitaanka bas ah bilaabay uu socdaa ilaa saada ma uu socdo shirka dowladda saddex maalmood uu socdaa. Marka la isugu yimaado oo la rabo in lagu soo bandhigo waxaan la qaban karo, waxaan anaga qabsan karo, waxaan naloo qaban karo, waxaan caafimaad u baahannahay. Eemaha wax maanta miiska saaran oo la saxiixayo heshiisa ma jiro, waa wax daahfurka iyo furihii ayaad ma helaysaa maanta oo kale. Marka waxyaalahaasaa marka socda shirkan hadda waa bilaa weliba uu socdaa, weliba lamaan. Waxyaalaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay waxyaalaha ay qabsan karto daryeelka caafimaadka oo muhiimka u ah dhallaanka iyo hooyada iyo haweenka uurka leh iyo waxbarashada iyo aada u dul istaagay uu ku yiri maratay haweenka Soomaaliyeed iyo taariikhdooda iyo mujtamac sidii lafdhabar ugu yihiin. Waxyaalahaas oo dhan yaa annaga muhiim noo ah in aan markaas intaan la nimaadno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu waday in maalinta Khamiista uu dib ugu soo laabtay caasimadda markuu soo gabagabo shirkan ka socda Nairobi ay soo qabanqaabisay qaramada midoobe. Gargaarkii ugu horeeyay loogu talagalay shacabka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta la geynayaa degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Liban Nuur Xasan ayaa ka warramaya. Waxaa markii ugu horeysay shalay magaalada Jawaar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe laga dejiyey diyaarad siday gargaar loogu talagalay qoysaska ay fatahaadaha webiga Shabeelle ku saameeyeen degmooyin oo ugu horeeyso magaalada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradda siday gargaarkaasi oo ka baxday magaalada Muqdisho ayaa waxaa diray dowladda federaalka, waxaana gargaarkaas oo Muqdisho ka baxay raacay mas-uuliyiin ay hoggaaminayaan madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo sidoo kalena ah xubin ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha oo ay magacowday dowladda federaalka. Gargaarkaasi ayaa lagu wadaa in maanta safar dhanka dhulka ah lagu gaarsiiyo magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan magaalooyinka ugu daran oo sida weyn u saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle.
sida ay u dhaceen fatahadu waa gargaarkii ugu horeeyay ee la gaarsiinayo magaalada Mahdaay waxaana muddooyinkii dambe iska soo daba dhacayay cabashada ku aadan dhibaatooyinka ay geysteen fatahadaas ee ka soo yeeraya dadka ku nool degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellada Dhexe wixii ka dambeeyay markii uu bilowday roobkani daaya ee deerta waxa ay fatahadaha geysanayaan wabiyada Shabeelle iyo Jubba ay aafeeyeen magaalooyin badan oo ka tirsan dalka waxaana ka barakacay dadkii ku noolaa haba ugu darnaatay magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan Mareykanka ayaa faafayn ka bixiyay duqeyn diyaaradahoodu ay ka fuliyeen degmada Jilib ee Jubbada Hoose Maryan Cabdulla Xasan ayaa faafaynaysa Hawlgalka dawladda Mareykanka ee qaarada Afrika ee magacooda loo soo gaabiyay Africom ayaa waxa ay sheegtay in weerar dhanka cirka ah oo ay ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab War saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntu ay si gaar ah kaga dhacday meel u dhow degmada Jilib oo ka mid ah goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin Africom ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qiimeyn ay sameysay weerarka kadib ay ku ogaadeen in dad shacab ah aysan weerarkaasi waxba ku noqon Mareykanka ayaa sanadkan gudihiisa Soomaaliya ka geystay 19 duqeymo ah oo ku beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish inta badan gobolada dalka gaar ahaan koonfurta Soomaaliya waxa malmihii dambe diyaaradaha dagaalka Mareykanku ay ka kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin goboladaasi dhawaan ayay ahayd markii duqeyn Al-Shabaab looga dilay dagaalamayaal iyo saraakiil sare oo ay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan degmada Jamaame. Taliska militariga Soomaaliya ee qaybta lixdanaad ayaa sheegay in sare loo qaadi doono dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farhaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Jarnaal Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo ah taliyaha cusub ee qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya isla markaana ka howlgasha gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa uu sheegay in askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda gaar ahaan qaybta lixdanaad loogu baahan yahay inay u diyaar garoobaan dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo gobolada Baay iyo Bakool ka bilaabanaya taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda inay dhawaan bilaabi doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab waxaa la rabaa inaan mas-uuliyadeena qaadano dhammaanteen aniga keligay maaha waxaan rajaynayaa inaan tooha isku hadaf noqono ka adkaano cadowga gudaha iyo dibadda mas-uuliyadda waa nagala saaran tahay min dable ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya insha allah annaga kulli waa isku hari doonaa wax badan waa munaaqisheyn doonaa annagoo raacayna ama wiirta wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka always ku shaqayn doonaa insha allah iyo kala dambeynta ciidanka taliyaha ciidamada militariga soomaaliya qaybta lixdanaad jarnaal maxamed sheekh cabdullaahi ayaa waxuu hadalkan ka sheegay munaasabad uu xilka kula wareegayay oo ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay dab sababay khasaare kala duwan ayaa xalay ka kacay isbitaalka weyn ee magaalada mombasa iyadoo baqtiijintiisana ay waqti qaadatay wariyaha kenan ee kenya maslax abuukar xaaji ayaa warkan goor dhoweed soo diray isbitaalka weyn ee magaalada Mombasa ayaa xalay xaqabsaday dab aad u xoogan iyadoona la soo sheegayo in dabkaasi khasaare hantiyadeed oo aad u badan uu geystay madaxa booliska gobolka xeebta Rashiid Yaquub ayaa sheegay in baaritaan hor u dhaca oo ay sameeyeen booliska ay ku ogaadeen in ay gubatay goobtii lagu sameynayay raashinka isla markaana ay sabab u ahayd inuu qarxay mid ka mid ah gaaskii lagu karinayay raashinka la siiyo dadka bukaanka ah waxaana uu sheegay in booliiska ay ku dadaaleen sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa ayna ku guuleysteen waxaana sidoo kale dad goob joogayaala ay warbaahinta u xaqiijiyeen in mar qura ay ka warheleen qayb ka tirsan cisbitaalka oo gubanaysa iyadoo dhaqaatiirtu ay ku wargeliyeen qof kasta oo bukaan ahaa oo halkaasi jiifay in si degdeg ah bannaanka loogu saaro sidoo kale waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay magaalada Mombasa ay ka daayeen roob aad u xoogan oo qaarkood dhaliyay fatahaado aad u badan isla markaana waxaa la filayaa in gaaska qarxay qabowga marka loo eego heerka uu gaaray ay sabab u noqon karto isbitaalkan dabka uu ka kacay muddo 5 maalmood ah waxaa jiifay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay
gudoomiyaha ismaamulka Mombasa Hassan Joho waxana laga saaray dhamaadka todobaadkii aynu ka soo gudubnay iyadoona ilaa iminka aan la soo sheegin wax khasaare nafeed oo halkaas ka dhashay balse waxa la xaqiijiyay in isbitaalka qalab badan oo bulshada ugu adeegayay ay soo gaareen burbur aad u xoogan maslax Abukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi halka warkaasi dhageysteyaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho iminkana aqbaraadka dibadda ayaynu u galeynaa Sanata Jenny Anas oo hoggaamisa xubnaha mucaaradka dalka Bolivia ayaa ku dhawaaqday inay tahay madaxweynaha ku meel gaarka ee dalkaasi kadib iscasilaadii madaxweyne Morales. Sharci dejiyeyaasha ka tirsan xisbiga madaxweynaha talada ka degay ayaa qaadacay kulanka baarlamaanka taasoo ka dhigan inaysan helaynin oo quorum lagu magacaabo balse Mrs. Anas ayaa sheegtay in dastuurka uu xaq u siinayo inay noqoto hoggaamiyaha xiga ee dalkaasi iyadoo ballan qaaday in todobaadka soo aadan ay qaban doonto doorasho Mr. Morales ayaa cambaareeyay sheegashada madaxweynenimo ee Mrs. Anas isagoo arintaas ku tilmaamay afgambi ay sameynayaan xisbiga midigta Madaxweynaha hore ee dalka Bolivia ayaa u baxsaday dalka Mexico halkaas uu ka helay magangelyo siyaasadeed kadib markii uu sheegay in noloshiisa ay khatar ku jirto. Ugu dambeyntiina Hillary Clinton ayaa sheegtay inuu saaran yahay cadaadis ah in mar kale ay la tartanto madaxweynaha hay'adda dalka Mareykanka ee Donald Trump kaasoo uga guuleystay doorashadii dhacday 3 sano ka hor. Musharrixii hore ee dimuqraadiyiinta ayaa iska diiday in ay mar kale tartan doorashada soo aadan gashayadoo BBC-da u sheegtay inaysan mar dambe tartami doonin Mrs. Clinton oo ku jirta da'da 27 sano ayaa sheegtay